adduunyada Soomaaliland intay jirtay kamay dhicin oo arrinaan wali ka dhicin waa kow haddana saraakiil baa xidhan ninka daldalani ka mid yahay waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka haddaa reer u ceel qabto adiguna halka madax ka haalmaysid rubban ku sheegay adriyeel bayna ninka xagtini gaadho jaamacow aday dushaada saaran boqol ka cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaan warbalu kaadiya wasaaradihii qayla ka soo yeedhisa shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan boqol waxa baa la sheegay arrintaas saaka ka hadlaya waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha sirdoonku wuxuu taarget gareeyay oo si bareera oo gabasho lahayn uu weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habrawal 140 nin oo saraakiil iyo ciidan bay isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay dilka uu ku xukumay waxa weeye caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka ah oo sirdoonka dawladda ah in magaciisa iyo sawirkiisu inay baxaan 140 nin buu bacadka u waray 140 ka kiyo bacadka u waray waxa ahayd qarankii Soomaaliland oo la dumiyay ay ka dhigantay wuxuu haddana ku daray inuu si bareera saraakiisha u xidho wuxuu ku daray inuu seelada ku xareeyo waxa mamnuuca nin sarkaala hadduu xataa dambiba galaama dhishbiliinba loo xidho in seelada la geeyo silsilad lagu jabiyo waxa laga wada dharagsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxayo feedhaqaawan oo la daldalay inay baraha bulshada yaacayaan sawirradooda adduunyada Soomaaliland intay jirtay kamay dhicin oo arrinaan wali ka dhicin waa kow haddana saraakiil baa xidhan ninka daldalani ka mid yahay waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka haddaa reer u ceel qabto adiguna halka madax ka haalmaysid rubban ku sheegay naadir madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji arrintaa madaxweyne haddaanad doonin inaynu ku kala fogaano oo lagu kala dhaqaaqo inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan subeerwal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye marka ciidankii qaranka sidaa loo galo ee sirdoonkii qaranku maanta markaasaa weliba wuxuu sameeyay ninka jaamac la yidhaa isagaa ka jawaabi doona waxa sababta colaadan halku ka keenay isagaa ka jawaabi doona wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye taana adriyeel bayna ninka xagtini gaadho jaamacow aday dushaada saaran tahay waxaa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka madax rag buu nagu joogaa waxaanu tabanaynaa waa halkeeda tabashadayadu waa halkeeda iyo wixiina soo kala maray intaad xukunka doonaysay madaxweyne laakiin dhaqdhaqaajinta imka bilaabantay tuwaanu reer ahaan dhageysanayno oo yeelayno maaha saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado arrinka horena xaal marinteedii baan ugu fadhinaa ninka sirdoonka qarankina reer buu ka dhashay haddii maamul iyo nidaam la raacayna madaxweyne adigaa magacaabay hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna dee annagaa ka xisaabtami doono reer buu ka dhashay oo waxaa nagaga maqan isagaa dee sheegi doonaa inta xidhanna imika oodaha laga qaado boqol kaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalu kaadiya wasaaradihii qayla ka soo yeedhisa shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan boqol waxa baa la sheegaya waxaa kale oo dhan waa la isaga iman doonaa iminka raggaa xidhanna oodaha laga qaado ninkaa jaamacna ama waa nimaad madaxweyne adigu magacawdee diina kala gaadh 100 mitir buu jiraa madaxtooyadaada xafiiskiisu oo wuxuu waxa ku sameeyay dee waajibkeeda hala mariyo sharciga hala mariyo maxkamad hala hor keenay wuxuu yiri baa la isaa markuu meesha yimid reer baa ka buuxa waxyaabaha la sheegaya wax macquul ma aha hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweyne jaamac taliyaha sirdoonka adaa magacaabay kala gaadh inta ay ka badan waa dulmi lama qaadi karo annagoo qarannimada ilaalinayna annagoon xumaan ka shaqaynayn ya laakiin
adeer nama qabato arrinkaas nimadaasi adeer waa xooggii dalka waa raggii dalka xoreeyey rag ayaa dhalay walaaladood baa dalkan xoreeyey adeeradood baa xoreeyey aabbayaashood baa xoreeyey wixii siyaad barre laga diiday adeer in maanta daldalaadi ka dhacdo xaafadda 26 juun dhexdeeda yaa koodbuur dhexdeeda in daldalaadi ka dhacdo oo social mediaha la wareejiyo arrinkaasi wax soconayno dhegeysan karayna ma waxa la madaxweyne arrintaa si degdeg ah wax uga qabo halkaas ka baxaya. Assalaamu calaykum.